بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إن واحد يعني نص عدي عشرة ذي نتحاين وها واحد يقول ده شيء شطر كيان الله يرادو ريليشن إنسان فكش عيسك. إن واحد سوق هذا ناي إن قابك ريليشن كل واحد قلنا سوق هذا ناي كثيسين برودك وين سوق هذا ناي لو مين كده نشك قابك كل واحد وين سوق هذا ناي تصارياب بدنو في الله فان سوق هذا ناي بنيم كوه حنيجي نا ريليشن كي أيام واحد محن هذا إن وخلاص صارنا ضوب قريب وضن وخلاص صارنا بنروح حنيجي نا واحد على هذا إكو فرنس ريليشن. يكون في الناس ريليشن لنعيك الدوم بالله قاعدة لكنكم مرحلة أنت أجن منا تجي نقول كذا واحد نقول إيه جينا لنعيك ليش كنا نقول إيه جينا سيدا صاد كاني ويسجل لف تركيز وحير دوس كل ليها أما صاد يسك كلا قابك وحير ولا ليه هاي محن هذا أي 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 محن هذا أي إيه جينا مرحلة حنا لنا ريليشن كا ريليشن is said to be equivalent relation ريليشن كا واحد هذا واحد equivalent relation بالله يلا هذا هذه قرمة لونية if it satisfies the following three properties هذه صدق هذا استعمال لجاه رأي أنك إذا كوري relation كوه على هذا و equivalence relation على هذا هذه صدق هذا لجاه وين it's not equivalence relation نقول ماي أو ما نقول ماي بقى حسوي لنا سبب فانتان ميت كستورت مرقها هاي خير الله يفك صان ربنا قاعد هنا ميت كستبروح وكسب سين هي قاب relation كوه satisfies كأن محاك خلو حلو اللي يبين يجينا een hadaba waxa la yiri tusaalahan reflexive relation kuwa ma hayo taas inay boos ka xariiqayn reflexive relation kuwa ma hayo reflexive relation wadii reflexive noqdo for every element a hadii element kasto eeda ahi oo is a member of set ka oo ku jiro then a ma hayo la yiri saxiib a relates itself reflexive relation kama ka waxa la yiraahdaa marka sadku isaga leftarkiisu relation isla yeesho tusaale ahaan 6 baan qorina 6 tan haysano xagga isriranka eegayna 6 isaga leftarkiisu isirbiisku yahay waa reflexive in oran tusaale ahaan waxaan haysana marka 6 baan ku qorayso bal tusaale ahaan ku haysana 6 it relates itself waxaan ku haya sad a sad hadii noo yahay a e b c hadii noo yahay maxaan oranayna tusaale ahaan set b no we know yahay isaga leftarkiisa a iyo b iyo c maxayna leena b and b du waxay horma urur u tahay a marka waxa ururku maadaama isaga leftarkiisu uu isku yahay and relation and ururku maadaama isaga leftarkiisu horma urur isku yahay it sub to be reflexive relation bina noqonaya oo waxayna urur kasta isaga leftarkiisu horma urur isku noqonaya marka ururkani isaga leftarkiisa ayaa horma urur isku noqonaya and hadaan tusaale labaad soo qaadano sad a baan haystaa 1 iyo 2 iyo 3 baan haysanaa tusaale ahaan then hadaan relation ka haysano relation keen wuxuu noqonayaa relation keen waa asymmetric buu noqonayaa reflexive buu noqonayaa hadii 1 ku isaga leftarkiisu relation isla leeyahay 1 relates itself and 2 relates itself and 3 relates itself then sad keen ku ilaalinayaa waa maxay waa sad kan haysano 1 relates itself 2 it relates itself 3 it relates itself and maxaan la 1 1 2 2 2 waxa ma hayn shaqo wasidi 2 2 3 3 hadaan ka 4 ku darana 4 4 ma inuu soo biiray marka sadka laga shada qaadanay waa ka elementska sad a ku jira iyaga leftar kooga soo noqday waa halka laga helay kaas la yiraahdo maxay reflexive baa la yiraahdaa hadii hadaba ururka hadii in sad relation kaas uu reflexive noqdo laba uu symmetric relation noqdo symmetric relation kuwa ma symmetric relation kuwa kan symmetric relation waa if hadii a relates b then b relates a waa hadii a du ay relation la leedahay b da isla b duna a du ay relation la leedahay and yana waxaan idiin saddex tusaale laba tusaale oo real life aan idiin bar arday waxaan ii eegtaan waxaan haysanaa xagga trigonometric baradiin yar geey saddexaad ka sii haysanaa waa xagga sagaashan xagasha sagaashanka ah dhinacaas waxay ii noqonaysaa tusaale ahaan 30 hadaan ka soo qaado xaggana hadaan 60 ka soo qaado labada xaglood marka la isku geeyo maxayna siinayaan sagaashan bayna siinayaan waa complementary angles marka waa complementary angles maxayna oranayna marka hadaba angle 30 ha is complement is complement of angle 60 isla angle 60 na
is la angle 60 na is complement of angle 30 60 wuxuu complement u yahay 30 ga isla 30 na wuxuu complement u yahay and 60 wuxuu complement u yahay oo inaga nidi hadii eedo ay relation la yeelato b da isla b duna waa inay relation la yeelato maxay eed kaas what's up line waxa soo qaadanaya salaahan laba line baan soo qaadanaya line ka iyo line kaas ee salaahan hadii perpendicular yihiin labada line salaahan waa perpendicular f ka waxaanay l1 kana waxaanay l2 dan maxaan lahaa line kan koobaad wuxuu perpendicular la yahay line kan labaad isla line kan labaadna wuxuu perpendicular la yahay line koobaad dan waxaan line 1 is perpendicular saas loo qoray calaamada perpendicular line 1 is perpendicular to line 2 isla line 2 na is perpendicular to line 1 saas xaqda markaa hadaan xaqi numbers ka soo qaadano salaam waxaan haysanaa sadka 1 iyo 3 iyo 2 baynu haysanaa 1 2 3 baynu salaam haysanaa 1 1 1 2 3 baynu haysanaa sheekh inta soo baysan relation keenay koowaad waxaan qoriyaa salaam 1 relates to hadii 1 oo 2 relation la yeeshay haye 2 must be related to 1 on in a 2,1 way la yeeshay 1 relates 3 hadii 1 ay related la tahay 3 3 must be related to 1 on in a 3 relates 1 halka waxaan ku aragnaa marka saddex tusaale oo saddexdaba ay real life yihiin oo ma garanaysay in waxaan la yiraahdo symmetric relation maxay inuu labada angle waa isku sagaashan oo angle kani karo angle 60 uu complement u yahay 30 30 uu complement u yahay 60 dan waa waa example of a symmetric relation way and number iskana waa fahmaysan and xaggan kale aan soo qaatay in layman kan soo qaatay line kan line kan perpendicular la yahay is line kan line kan buu la yahay maxay perpendicular la yahay okay maxaa inaga maqan xaggan arday waxa ay soo eeg transitive relation kiba inaga maqan marka transitive relation ka hadaan ka hore masuxo halka ay noogu qoro ka waran sheekh halka aan kaga shaqeysan eeg marka transitive relation kuwa maxay waa a diba waxay la tahay b the relation haye b diina waxay la tahay c the relation la tahay then b da a d c da isku xidhaysa a da marka waa in relation la yeelato maxay c da kaas aan dhahay maxay transitive relation waxa laga arday markii hore saynu ku fahmi waayo aan ku siiyo tusaale real life oo yaa sadex arday baan haystaa maxamed iyo magaran saay en aadan iyo farax baan haystaa waxaan oranayaa relation keygana waxaan qorayaa tusaale ahaan maxamed wuxuu jaar la yahay aadan maxamed wuxuu jaar la yahay aadan maxamedna wuxuu jaar la yahay faarax maxamedna wuxuu jaar la yahay maxay faarax hadii maxamed uu aadan jaar la yahay isla maxamedna uu faarax jaar la yahay de markaa warka waan boodiyay warka halaha halka waan boodiyay cafan halaha warbarta ka halaha marka waxaan leeyahay relationkeena koowaad waxaan qorayaa waan boodiyay maxamed hadduu aadan relation la yahay aadana uu relation la yahay ma garanaysay aadana uu faarax relation la yahay ana uu jaar la yahay maxamed wuxuu jaar la yahay aadan baynu nijay aadana uu jaar la yahay faarax hadii maxamed iyo aadan ay jaar noqdeen aadan iyo ma garanaysay faarax ay jaar noqdeen isla mar ahaanta maxamed iyo faarax way jaar noqdeen halka tusaale sheekh magaysa tusaale labaad ma la siinaya marka halkan waxaan ku haysanaa when sadka waxaan ku hayaa 1 iyo 2 iyo 3 baan tusaale ku hayaa maxaynu lahanaa hadii relation keenna soo qaato 1 ku relation la yahay maxaan dhahdayeen 2 ga oo 1 relation 2 yahay 2 guna relation la yahay 3 ga isla marka aad waa inay 1 ku relation la noqdo maxay 1 ku relation la noqdo 3 ga marka 1 ku relation la noqdo hay tiriga oo waa inaada 1 relation 3 okay and hadaan su'aal labaad soo qaadano a iyo b iyo c baynu haysanaa sadkaas ay haysanaa relation keenna maxaynu qoreynaa hadii a du b da relation la tahay b du ay c da relation la tahay isla mar ahaanta a du waa inay relation la yeelato maxay c da marka and su'aal kale aan idin siin kani way hol badan isagu wariyay
تصالح كلام تسيني هل كم حنكون استصدح نمبر 1 يو 3 كاس ما حنفعل يعني قصو قبيدي فهم قصو ما and 1 وحكيري 2 ده أنا كاي أفعل ولا ده 1 is less than 2 1 كو حكيري هاي 2 2 جينا وحكيري هاي 3 بعد ما مسكح هذا ميسانو هدي 1 كي أكيا رالي 2 غا تو وينا وتريجا كي يرادي وانكو تريجا مو كي يراني يا مسوك ويناني ده كي يراني ما كانوا خاصة بقى هدو وانكو كي يري هي أنا هدو يعني وانكو تو كي يري تو وينا وتريجا كي يري هي واحد خاصة بقى وانكو نتريجا كي يرادي مرك one is less than three that's real life example of transitive relation ما كان relation كواحد لا يلاحظه هذا هو الفلسفة نوعه، أما ديم هو أيضا فلسفة نعلم كذا، أما هو سيمتر نوعه، أما هو ترانسيت في نوعه، هذه ريليشن كصد حدا لقى حلو، إذا سبتي يكون فعلا ريليشن، إن شاء الله الفلسفة ريليشن جاب سوق هذا، تصارير كل الدوام وقارن ريال فيه قارن النمبر اسمه الدسين، سيمتر كان جاب سوق هذا، تصارير شو دي مال الدسين، ترانسيت في ريليشن كان جاب سوق هذا، تصارير شو ده الدسين. وهذه أديشنا إيوه فهم كيف صور دوين إيوه مرها محل هذيك اللي دوينا شيء كيني إن شاء الله هذي ولا ديش رح دوينا and كل مركز يدنا كله في رسان صيف عمل فهم يدنا تان and كل يتكفى يستمع إن شاء الله تيم حسيت حكت كل بدونه ومحمود علي هذا ما يدنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.